ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga wadani xogeye Jamaal Jaamac Maxamuud oo maanta si gaar ah ugu warramayay muqbaxiyaha caalamiga ee Som News ayaa ugu horreyn wax lagu xumaado ku tilmaamay dil xalay magaalada Laascaanood lagu geystay gudoomiyihii komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sool Cabdillaahi Labagoole waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u soo qabato ciddii faldambiyeedkaasi geysatay falka foosha xun ee dilka ah ee ka dhacay Laascaanood ee lagu geystay gudoomiyihii doorashooyinka gobolka Sool Cabdillaahi Labagoole Ilaahay horta u naxariisto gacanka xaqiiqda daran baa dishay waa fal fool xun oo argagixiso ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada farduusa geeyo Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo awlaadiisii iyo ehelkiiba in Ilaahay samir iyo baan ka siiyo iyo dhammaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo Soomaaliland dhammaanteedba saasaan rajaynaynaa in Ilaahay samir iyo baan ka siiyo Allah u naxariisto Ilaahay godka u nuuraan leena isaga subhaan talaabadaasi iyo falkaasi dhacay sidoo aragtay والله waa fal xun de waa fal fool xun ee xukuumadana de waxa laga rabaa inay ka howl gasho inay gacan ku dhigleyaasho soo qabato inay aad uga howl gasho laga doonayo waa fal fool xun weeye aad u fool xun sidoo kale xogeye Jamaal oo ka hadlayay loolanka si xogaysanayay shir gudoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Soomaaliland ku yeediyay inuu qabiilay hirdankii siyaasadeed xildhibaanada mucaaradku 2019 bay ahaayeen waa heshiiyeen waxaa ku heshiiyeen inay shir gudoonka qayb qaataan waana ahayd hore u dhacday wax urada maaha hore uga dhacday Soomaaliland oo 2015 ay kala qaateen 2017 bay ahayd ay kala qaateen labada xisbi israaceen ucud iyo kulmiye marka waa dariiq uun bay ahayd xukuumaddii markaa joogtay kuma faragelin oo waxa maanta kulmiye sameynayo may samayn ninkii la oran jiray Riyale markii la yiri israace oo aqlabadii weeye rag badan oo guurti ahaayo cabdiwaraag oo horay Allah u naxariisteen ay ka howlgaleen madaxweyne lagu qanciyay madaxweyne faraxa ka qaad oo faraxa ka qaaday waa jirtay laakiin madaxweynaha maanta jooga wuxuu dib inoogu celiyay 20 sano dib inoogu celiyay halkeedina aanu ka korno qabyaaladda oo aanu xisbiyada u samaysanay ayuu 4 xildhibaan u soo baxay xaafadiisa ka soo baxay u yeedhay dabadna waxay noqotay bahashii dee qabyaalad bay dib inoogu celisay madaxweynuhu waxay ahayd inuu yiraahdo mar haddii aqlabadii ay leeyihiin xisbiyada mucaaradku nin labada nin ee la wadan isagu madaxweynuhu yahay labada nin oo la wadaala laba nin oo raas hoose yihiin oo isu adeeran yihiin waxay ahayd inuu yiraahdo war ha loo daayo si dimuqraadiyadeenna iyo wanaageenna iyo awsii socoto ha loo daayo xisbiyada mucaaradka waxba ma yeesheen maya aqlabadiinana ka wareegin aqlabada waa haysanaa laakiin dee waa isku dayeen oo isku dayeen oo isku dayeen xildhibaanada waa la mar waayey xogeye mas-uuliyiin baa dee ka tegay isbahaysiga oo ku beeray xisbiga maxaafidka rajayn teleg baad ka qabtaan in shir gudoonka ahaanataan wallaahi waxaan ka qabaa shir gudoonka inaanu halanno rajo weyn baan ka qabaa labada nin oo la tartansiinaya waa laba nin oo horta isku raasa ninka cabdirasaaq waa nin dhallinyaraa waa nin soo shaqeeyey oo soo shaqeeyey qolyaha iyaga harti eele cabdirasaaq shalu iyo faratoon baa nabadii ka soo shaqeeyey oo nala soo shaqeeyey nabadii waa ka soo shaqeynayaa nin aan ka soo shaqeyno marka aan joogin ma jiro aniga kula hadlaya nabadii ka soo shaqeeyey oo ilaa halkaas soo gaarsiinay nabada maanta lagu naaloonayo cabdirasaaqna ka mid buu ahaa faratoon laftiisa dee oday buu ahaa waa ka mid buu ahaa laakiin la yiraahdo faratoon la siiyo la yiraahdo lagu siiyo baashi dee aad baa looga fiican yahay maanta anagu waxaan qabaa faratoon waa shaqeynayay wuxuu haystay wasaaraddii ugu sarreysay arrimaha dabadda inuu yiraahdo warmar haddii madaxweyne markii hore uu madaxweynaha maqlad oo amarkii madaxweynaha uu joogin waayo yiri waayahay waa soo sharaxaya asaase laga helay aqlabadii laga haystay inuu yahay madaxweyne anigu waa taansunayaabay intaasaa laga rabay faratoon ugu dambeyntii muddo kooban baa ka hadhay xilligii madaxweynaha oo sharciga u lahaa isku keenista iyo xildhibaanada in xilli maa la filaya intaad la socotaan ogaalkiina in madaxweyne isku geedho xildhibaanada soo baxay tii madaxweynaha waxaa laga rabaa inta ka horreysa bisha tan aynu hadda ku jirno maanta labada shanteeda inuu ka soo horreysa ayaa laga rabaa baa madaxweynaha laga doonayaa intuu galgalan lahaa iyo intuu gurmud geli lahaaba geli mar qura balinuu yiraahdo soo fadhiista isagaa laga doonayaa intaan ognahay
xildhibaana xisbiga kulmiye mid kamid ah shil galay oo xaalad caafimaad isbitaal ugu jira taas ma keenay kartaa in dib ay u dhacdo madaxweynaha loogu talagalay dixirka kuma jirto horta ninka allah caafiyo shilka galay oo duceynayna allah caafiyo ilaahay ka kor qaado kuma lagu xiri karo lama oran karo hadii afar ama shan ay halka galaan oo meel ku maqan yihiin lama oran karo dewaal wax lagu xiri karaa ma jirto sharcigaan badsiinayn dee xeer hoosaadkii baan ugu golayn